inta aynu hadda isla qaadanay sidan ay u egtahay insha allah berina markaanu kasoo shaqayna soo kala hormarayna insha allah waad ku soo celin doonaa. Waaba kooban yaa jantii, waa xilliga ugu fiicnaa oo shaqo la wada qaban karo, kulligeed laga wada gaari karo. 13 qodob buu noqday, weligeed saas ma dhicin. Marka mudanayaal, kow, furitaankii kalfadhiga waa kasoo gudubnay. Laba, ansixinta ajantaha kalfadhiga waa ku guda jirnaa. Saddex, warbixinta guddiyada joogtada ah. Afar, warbixinta guddiyada golaha wakiilada. Shan, xeerka xukuumadda soo gudbisay ansixinta mas-uuliyiinta u baahan xasaansiinta, ansixinta miisaaniyadda 2022, heshiiska dekedda boosaas ee u dhexeeya Puntland iyo shirkadda Piano Port, dhismaha maxkamadda sare iyo dhammaystirka maxkamadda dastuuriga ah, ka doodista hay-adaha dowladda ee aan helin qoondadii miisaaniyadda la xisaabtanka xukuumadda, in wax ka beddel lagu sameeyo xeerka daroogada iyo maandooriyaha Puntland, 13 u qareemida dadka baahiyaha gaarka qaba ee Puntland. Halkaasay fadhidaa mudanayaal, haddii laay ka dhigo annaga iskula noqonayna kasoo shaqaynayna marka aan soo fadhiisino ayaanu idinku soo celaynaa haddii laay ka dhigo. Waxaana noqon doonaa 13 qodob. Mudanayaal, waxaan filayaa in aad wada haysataan ajantihii dhammaantii. Mudanayaal, ajantaha shalay baynu ansixinay, waxaan annagu ku darnay iyo waxaan ka bedelnay maaysa jirto, laakiin kala horumarintiisi iyo qorsheyntiisi oo badiba iska seediya baan ku sameynay. Qorshe hawleedkeena aynu ku shaqaynaynaa kalfadhiga 94-aad waa kaa, furitaankii kalfadhiga waa kasoo gudubnay, ansixintii ajantaha kalfadhigana waa ka gudubnay shalay. Waxaynu ka bilaabaynaa qodobka 3-aad oo ah dhageysiga warbixinta guddiga joogtada ee golaha wakiilada oo laga rabo gudoomiyaha. Sidaa daraaddeed waxaan wakiilanayaa xogayuu sidai ahaan jirtay inuu ina akhriyo warbixinta. Xogay ku soo dhow. Mudanayaal iyo murwooyin, sida ku cad qodobka 13-aad farqadiisa 1-aad ilaa 9-aad, guddiga joogtada ee golaha wakiiladu wuxuu xil saaran yahay socodsiinta howlaha golaha ee hortabinta leh muddada u dhaxaysa labada kala fadhi ee fasaxa iyo la socodka dhacdooyinka iyo ururinta xogaha inta lagu guda jiro fasaxa si loogu soo bandhigo golaha wakiilada. Haddaba annagoo ka duulaynaa qodobka 42-aad farqadiisa 7-aad ee xeerosaadka golaha wakiilada dowladda Puntland, waxaan halkan idinku soo gudbinaynaa warbixintii guddiga joogtada ee golaha wakiilada muddada u dhaxaysay labada kala fadhi 48 iyo 49-aad oo kooban, waana sidan hoos ku qoran. Guddiga joogtada ah waxay kulamadoodii caadiga ahaa ku yeesheen si joogto ah, iyagoo kaga dooday arrimo kala duwan oo la xiriira howlaha golaha u imaday. Lambar labo, si waafaqsan qodobka 64-aad farqadiisa 6-aad ee dastuurka dowladda Puntland, guddiyada goluhu waxay kormeero shaqo ku tageen xarumaha wasaaradaha iyo hay-adaha kala duwan ee dowladda si xog dhammaystiran goluhu uga helo xaaladaha shaqo iyo adeega bixinta dowladda. Lambar saddex, guddiyada goluhu waxay wasaaradaha iyo hay-adaha qaybtood ugu yeereen xarunta golaha wakiilada si ay warbixinno uga siiyaan howlaha baaxadda leh ay gacanta ku hayaan, ulana wadaagaan waxqabadyada qorshayaasha iyo caqabadaha jira, ugana jawaabaan su-aalaha ay guddigu weydiiyaan. Lambar afar, goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa matalaada dadweynaha wuxuu guddiga wadada Garoowe iyo Godob Jiiraan ku wareejiyey lacag dhan $10,000, lacagtaasoo goluhu kaga qaybgalay dhismaha wadada. Lambar shan, si kor loogu qaado fahamka xildhibaanada iyo howlwadeennada golaha wakiilada ee arrimaha dastuurka, waxaa aqoonsi wadaarta ku saabsan dastuurka iyo daraasad la xiriirta isbarbardhig dastuurka dastuurada loo qabtay xubno ka mid a xubnaha golaha iyo halwadeennada golaha wakiilada. Lambar lix, guddiga joogtada ah waxay kulan xog wareysi ah la yeesheen wasiirka wasaaradda caafimaadka si ay wax uga weydiiyaan xaaladda guud ee caabuqa COVID-19, caqabadaha jira iyo dadaalada ku aadan wacyigelinta bulshada si kor loogu qaado midqabka caafimaadka shacabka Puntland isla markaana loo yareeyo fiditaanka caabuqa COVID-19. Guddigu wuxuu wasaaradda kula dardaarmay in la dardargeliyo wacyigelinta bulshada ee la xiriira qaadashada tallaalka
lambar 7 wasaaradda maaliyadda ayaa golaha wakiilada soo gudbisay ansixin koror miisaaniyadda mashruuca Somali Urban Resilience Project 1 oo maalgeliyo mid bangiga adduunka kaasoo ka mid ah mashaariicda taageera dhismaha wadooyinka magaalada Garoowe lambar 8 gudiga joogtada ay waxay ansixiyeen kororka miisaaniyadda mashruuca Somali Urban Resilience Project 1 oo maalgeliyo bangiga adduunka kaasoo ka mid ah mashaariicda taageera dhismaha magaalada Boosa ee magaalada Garoowe kororkaas oo ay wasaaradda maaliyadda u soo gudbisay golaha wakiilada dowladda Puntland gabagabo waxaan halka mahad ballaaran u soo jeedinaynaa xildhibaanada golaha wakiilada oo si hufan ula shaqeeya gudiga joogtada iyo cid kasta oo gudiga ku garab siisay gudashada waajibaadka shaqo mahadsanidiin waxaa ku saxiixan gudoomiyaha golaha wakiilada mudan Cabdishiid Yuusuf Jibriil waxaynu gudageli doonaa dhegeysiga warbixinada gudiyada xaroosaadku sida uu qabo waa 3 beri waxayna ka bilaabmaysaa maalinta berriya ayay ka bilaabmaysaa insha allah bilaa kariim waxaan rabnaa markaa gudiyadu warbixintooda inay berrita bilaabaan insha allah bilaa kariim waa 3, 4 iyo khamiis maalinta ugu dambeysa waa khamiista guddiga aan ku soo gudbin warbixintooda khamiista waxay noqonayaan gudda aan shaqayn oo aana laga tegaya waqtina lagu dari maayo maalinta horan caynkaasi ahayd xerosaadkeena ku shaqaynayna insha allah bilaa kariim intaynaan xidhan xogayaha ayaan ku soo celinayaa si uu inoola wadaago xog ku saabsan guddiga joogtada waxaan halkan idinku soo gudbinayaa sida uu gudoomiyuhu igu wargeliyey qoraal ku saabsan iscasiraad xubin guddiga joogtada golaha wakiilada ee gudoomiyaha usoo gudbisay oo ku taariikhaysan 25-kii bishii 9-aad 2021 mudane gudoomiye anigoo ah Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab kana ahna gudoomiyaha guddiga siyaasadda qorsheynta horumarinta dhaqaalaha iyo xidhiidhka caalamiga golaha wakiilada dowladda Puntland waxaan halkan kugu soo gudbinayaa iskana casiray xubinimada guddiga joogtada laga bilaabo taariikhda kor ku xusan waxaan guddiga joogtada oo aan ka tirsanaa gudooyinkii lasoo dhaafay uga mahadcelinayaa wadashaqayntii agarlaanta ahayd iyo iskarabsiintii guulaha badan keentay ama laga gaaray waxaan rajaynayaa in golaha wakiiladu iga aqbali doonaan iscasilaada wabilaahi tawfiiq waxaa ku saxiixan Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab isla warqadaas markuu gudoomiyuhu helay wuxuu qoray warqad kale oo tirsigeedu yahay 6/3/2021 isniin taariikhaysan 27-kii bishii 9-aad 2021 ku Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab xogaha guud ee golaha wakiilada ujeedo aqbalaad iscasiraad Xildhibaan Cabdiraxmaan Diiri Carab xubinimada guddiga joogtada anigoo ka duulaya qodobka 15-aad 3-aad xeerosaad golaha wakiilada islamarkaana tixraacaya ka maqnaanshaha kulamada 1, 2, iyo 3 ee guddiga joogtada iyo qoraalka ku taariikhaysan 25-kii bishii September 2021 ujeedadiisu ahayd soo gudbin iscasiraad xubinimada guddiga joogtada golaha wakiilada waxaana kula socodsiinayaa inaad lumisay xubinimadii guddiga joogtada ahayd maadaama aad sabab la'aan ka maqnayd 3 fadhi oo isku xiga kulamadii guddiga joogtada sida uu qabo qodobka 15-aad 3-aad ee xerosaadka golaha wakiilada sidoo kale waxaan aqbalay iscasilaada aad iska cadsiisay xubinimada guddiga joogtada si waafaqsan qodobka 15-aad 3-aad ee xerosaadka golaha wakiilada waxaan kaaga mahadcelinayaa wadashaqayntii muddada aad xubinta ka ahayd guddiga joogtada golaha wakiilada dowladda Puntland waxaan ku saxiixan gudoomiyaha golaha wakiilada dowladda Puntland wadashaqayn wacan mudanayaal gobolka cayn waxaan ku codsanaynaa inay soo gudbiyaan xubintii buuxin lahayd guddigaas sida uu qabo xerosaadka waxaan siinaynaa insha allah maanta isniina 3, 4, iyo 5 inay ku soo gudbiyaan maalinta khamiista ugu dambeyn maalinta khamiista haddeen isku raacin oo isku raaci waayaan oo marka ay kursiga ku tartamayaan maalinta sabtida kursigaasi doorasho gelayaa wabilaaw tawfiiq maantana fadhigeen intaasi inogeeda masalaxan waa inuu xiray adeega mareeg ee Swip account ee bankiga Salaam waa adeeg hal akoon oo guud kugu xiraya akoono kala duwan waxa uuna kuu suurtagelinayaa lacagta akoomada hoose ku dhacday inay si toos ah ugu wareegto akoonka guud
adigoo aan wareejin markii ay gaarto xadkii ama xilligii aad u dooratay.